بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول بات يوتيوب چنل کا علم اون لائن اکادمی وحينا سعود كورس كيني اينو بلوني و ماكرو ايكونومكس كها مقا عيقنو احمد محمد علمي بوغا ان راعن انا و بوغا نيكولس غروغري مانكيو لايد هذا طبعا 8 edition ويه لكن ولا غيابا edition اسكا لو كدن بييني چيران ولا اسكو ميد edition كاد هشو داد 5 هشي يا داد 6 هشو يا داد ميد كسرية شبا concepts اسكا يا ديال باكوري content اسكو وحبا اين كاسو يكو كردوين مچرو بكار ديتو بسيدا حولا سحلان بوغا وحا ينوغو سوحلاي سببتو وحبا يبانو لي وحبا كمدي one of the best books in macroeconomics اتاد جوجل غريسانا سيدا اندي سو شاكي wuxuu ka mid yahay topka kuwa ugu horeeya. Casharka maanta xaggiisa dambena waxaan tusi doonaa dhowr buug oo kale iyaguna muhiima haddaad iyagana heshi kuwa lafsigoodina way fiican tahay. Adigu waa inaad dhowr buug aada akhri kartaa, laakiin hal buug baa muhiima. Way buugga waxaan waxa qoray ninka la yidhaahdo Gregory Mankiw. Waxaana ninka loo yidhi waxa uu waa professor jaamacadda Harvard University wax ka dhiga way. Waan inuu leeyahay madaxweyneyaal badan oo Mareykanka ah sida filayo George W. Bush oo kale wuxuu ahaa la taliyaha xagga dhaqaalaha. Haddii goor macroeconomistku wax weeye waa la taliyaal wey madaxweyneyaasha, sidoo kale IMF iyo World Bank iyo waa macroeconomist wax ka shaqeeya. Marka buuggaas waa sidaa weeye, buugga sidaa soo sheegnay lix chapter buu qabsamaa. Iminka maanta iyo casharkan maanta iyo kii ka horreeyeyba waa overview baynu ka warrameynay. Casharkeena maanta labaad laftigiisu waxaynu ka hadlaynaa intii inaga dhinnayd casharkeenii hore ama lectureki hore, oo aynu yidhi waxaan doonaa barta sawirka guud ee macroeconomicska aan qaadano intaynan deeply u tegin gudaha macroeconomicska. Maxay tahay, sababtaynu ugu baahanahay, arrimahay ka hadlayso iskuulada ama madaahibta macroeconomicska ee kala duwan, mid kasta waxay aaminsan tahay arrimahaasaynu ka hadalnay. Markii u dambeysay waxaynu maraynay allahumma salli calaa muhammad okay iskuulka exactly. Markii uu dambeeyay kaasi ka hadlaynay iskuulka u dambeeyay rational expectation theory. Casharka maanta aynu markaa intan ka harsan waxaynu eegina maxay ku kala duwan yihiin macroeconomicska iyo microeconomicsku. Labada field ee economicska inta badan loo kala qaado waa labada, ama micro ayaa laga hadlayaa individual vermis and people decision iska sameynayaan interaction kooda wax la yiraahdo microeconomics. Wana kooski kan ka horreeyay inuu qaadanayneen lahaa muddo aynu soo wadno foundation kaynoo ahaa macroeconomics. Kana waxaan yiri wax weeye wuxuu ka warramayaa the whole economy of a nation of a country ayuu ka warramayaa, macnaha picture buu ka warramayaa. Macro means waa big way ama weyn ama large. Macroeconomics deals with the totals. Macroeconomicsku waxay la xidhiidhaa ama la tacaashaa ama la macaamishaa totals aggregate, macnaha marka la isu geeyo total income, total expenditure, total output, totals bay la macaamishaa. Halkii microeconomicsku iyadu ay la macaamidaysay individual income oo kale, ama individual preferences oo kale, ama individual product, ama individual market, ama individual firm, waa noocaas aynu ka hadlaynay. Laakiin kan waa totalka wey, dusha laga soo egayaa dhaqaalihii, dabadeed waa la isu sii wada geynayaa income-kii oo dhan, investment-kii oo dhan, haddii la guuray waxaasaa marka ay ka hormiso.
macro economics deals with totals or aggregates ama aggregates ka kaada aggregate means a total aggregate waa xil isugu geeyay of the economy dhaqaaliyo dhan la isugu geeyay ka warabisa iyo and micro economics deal with the parts micro economics ku xagalsa parts qaybihi waxyaalaha la isugu geeyay oo ah individual spending individual products quasi micro economics ku xagalsa marka labadaba saas ku kordhay. Okay, for example, waxaad ka soo qaadaa in micro, that means in microeconomics we try to explain, waxaan isku dayna inaynu sharaxno the wage of or salary of one type of worker, hal qof oo shaqaale ah ama mid kamid nooc kamid oo shaqaalaha hal qof oo kaliya ayay explain gareynaa in micro in relation marka loo eego to another qof kale oo shaqaalaha. Qofkan shaqaale waxan ka shaqeeya iyo qofka waxa kale ka shaqeeya baa la isu eegaya. For example, why is professor's salary more than that of secretary? Muxuu qofka professor ka mushaarkiisu uga batay qofka secretary-ga but laakiin less than uga yaraaday that of an investment banker. Qof bangiga ka shaqeeya qaybta investment-iga mushaarku qaadanayo kaanu ka yari kii secretary-kana uga batay. Why? Marka microeconomics-ku individuals-ka si eegaysa sababtu ay u tahay maybe because scarcity baa jira investment bankisku waxa laga beenay dad khabiir ah yihiin oo aad loogu baahay oo ay yar yihiin maybe secretary-gu inay badan yihiin taas waa ay ugu mushahar yaraadeen professor-ka reasons baa jira marka micro-du waxa si eegaysa that means qof qof baa loogu dagayaa laakiin macro-du waxa ma eegiso waxaanu eegnaa intro dhul loo isu geeyay mushaharkooda total income-kooda. In contrast, waxaa ka soo horjeeda macroeconomics asks iyadu waxay ku weydiinaysaa macrodu why the total income maxay total income ka of all citizens dhammaan muwaadiniinta oo dhan rises oo u kordhaa strongly xoog in some periods waqtiyada qaarkood but declines oo hoos u dhaca in others. Macrodu iyadu don't care inuu secretary yahay inuu professor yahay inuu investment banker yahay waxay la isweydiinaysaa su-aalaha noocaas income-ka citizens-ka oo dhan muxuu korugu kacaya muxuu hoos ugu dhacaya waqtiyada qaarkood. Economic theory process of simplification economic theory-ga had iyo goor economics-ku wuxuu ku shaqeeyaa ama guidelines waa waxa la yidhaahdo theory theory-skaasina marka waa abstract-ku had iyo goor ujeedaduna waxaa laga leeyahay waxweye theory-ga waxba lagu fahmaa dadbinis hadda doonaysa inuu wax analyze gareyso ama research qoreyso waa inaad theory adeegsanaysaa theory-gaas waa waxa ku adgaraynaya oo already lasoo tijaabiyey lasoo arkay oo dibadna laga soo saaray aragtida marka economic theory-gu waa process hub simplification wax lagu fududeynayo si aan u fahamno. Economic theory helps us understand the economy by simplifying complexity. Economic theory waxay noo fududeynaysaa inaga caawinaysaa inaynu fahamno dhaqaalaha simple complexity by simplifying complexity waxyaalaha complex ah ka kan adag ay ku fududeynaysaa inaad fahamto marka theory waa noocaas weeye. Theory throws spotlight on just a few key relations. Theory waxa ay ku muujinaysaa oo kugu soo tuuraysa few key relations. Relations muhiima oo kooban. Macroeconomic theory examines the behavior of aggregates such as the unemployment rate, the inflation rate, while ignoring differences among individual houses. Macroeconomic theory waxay exam baarisa darsisa behavior aggregates ka marka la soo geeyo oo dhan sida the unemployment rate heerka shaqo la'aanta dadkii aan shaqeynin ee aan ku jirin haddii alaba employment-ka ku jirin laakiin shaqo doonayay sayrarka doona unemployment-kaasi
ودد شقر رادينه لكن عشقاي ان امبلويمنت ريتك كي اختار كها كي وسطات كها كي كولغها كي حمل كها كي دباخها كي درول كها as the unemployment rate يو the inflation rate waxay kala eegaysaa inflation rate ka heerka sicir bararka u tagay not individual item meegiso waxa la leeyahay inflation sicir ku doono waa general price of goods and services ayaa laga hadlaya laga hadli maayo tamaandho gooday ama tamaandhi qaali garooday laga hadli maayo shidaal hal mar qaali garoobay waxaan ka hadlayna all the goods and services while ignoring maskaxda theory-gan wax ka saaraysa oo ay markay doonayso inay wax baadho wax laga saaraya among individual households ka difference ka u dhaxeeya dadku isku wada mid ma householdisku waa dadweynihi wey mid xaasa mid aan xaasahayn mid wax bartay mid aan waxba baran mid haddii alba ku taajira mid faqiira rag iyo dubar mid weyn mid yar individual differences ka lama eegayo waa dadku kala duwan behavior code ba kala duwan waxaan macroeconomics ku waxaas dhaw waa ignore gareynaysa because it's not important for it markan ka hadlay unemploymentiga ka hadli maayo marag baa laga hadlaya mise dubar baa laga hadlaya ka hadli maayo ma kuwa guursaday baa mise waa kuwa aan guursan ka hadli maayo ma kuwa waxbartay baa mise kuwa aan waxbaran arrimahaas oo dhan you ignore waad ka saarsa meesha markaynu ka hadlayno macroeconomic theory-ga macroeconomics in the short run and long run hadiyo goor economics-ka labada erey way kugu soo noqonayaan short run long run short run muddada gaaban behavior-ku dhaqaaluhu sidau u behave garoobayo in the short run iyo in the long run muddada dheer labada arrimood wax badan baa isbedelaa short run-ka hadiyo goor flexibility ma laha imika hadii lagu dhado shidaalkii baa qaali garoobay waxaa suuragala inaad markaa shidaalkaa qaali garoobay iska iibsato laakiin muddo kadib inaad ku dadaasho inaad gaadhigii iska dhigto inaad bas raacdo ama inaad gaadhigii hore iska iibiso gaadhiga loo shidaal cun yar aad soo iibsato marka kaasina long run noqonaya in the short run choices baad haysataa options baad haysataa you have flexibility in the long run flexibility baad haysataa in the short run you have no flexibility dhaqaalu guudna waa sidaas lagu wey way macroeconomic theories and debates can be divided into two main groups. Macroeconomic theories ka? Theories ka marka wawarigaan soo sheegna theory ka. Wa waxa waxa nofti minaya inna gaad gareyna yun ku fahmeynu research ka la soo sameeyay dibidna la generalize gareyi theory. Macroeconomic theories and debates yudoda. Theories ka yu debates ka? Debate kan waxaan arkay in iskuulka iska soo horjeeday oo kale midba wax qabay sidaan lagu hagaajin karaa sidaan ayan kala sameyn karaa macroeconomic theories and debates can be divided into two main groups ba loo kala saari karaa maxaa loo oranayaa those that concern the short run stability of the economy theories ka iyo debates kaasi ama waxaan noqon karaa short run qaar la xidhiidha short run ka stability of the economy ama waxaan noqon karaa those that concern it is long run growth rate hadiyo goor unemploymentiga inflationka waa short run way economic growthka waa long run economic growthku goor muimanaya sanadii laba sano iyo saddex sano kumayda toban sano labaatan sano saddex sano ayaa economic growthku ku suurageliya in waddan dhaqaalihiisu kor u kaco oo uu kobco much of macroeconomic analysis concerns the first group of topics involving the short run inta badan macroeconomic analysis waxay la xidhiidhaan first group kuwa hore topics ka involved in the short run usually divided as the period of 1 year to 5 years short run hadii goor waxa weey period ka hal sano iyo shan sano focus on the first two major macroeconomic concepts unemployment rate and the inflation rate labadaas unemployment ka iyo inflation rate inta badan waxa weeye wax laga hadlay waa short run ka weey
the other main topic topic kale macroeconomics topics ka roohay soo sheegnay saddex arrimood ba harto ugu waaweyn tan iyo macroeconomics ka hadasha unemployment inflation economic growth the other main topic in macroeconomic concerns topic kale main ka macroeconomic I had your concern ka qabto the long run way which is a longer period reaching from one decade to several decades taban sano decade ku waa taban sano la several decades no waxa dhowr toban sanadood kaasa long run kale it attempts waxa isku dayso to explain in a sharaxdo macroeconomic analysis ka long run ki theories ka iyo debates ka si waxa isku dayeen long run ka in a sharaxan the rate of productivity and economic growth productivity ga arrimaha ay ku hadlo doono hadii go macroeconomics oo ah sidee bayn u kordhinaa wax soo saarkeena ala shakhsi oo kale productivity ga economic growth kina wan karna waxa weey kobci weey ama gdp ga output keenay sidee bayn output keenay u kordhinaa year after year ama the capacity to produce goods and services sidee u kordhin karna marka labada saddexdan arrimood oo macroeconomic issues ka inflation unemployment economic growth saddexda maskaxda ku hay economic growth ka iyo waxaasi waa long run bale hada issues we labada kale waa maxay short run bay unemployment ka iyo inflation macroeconomic concepts also play a big role in politics macroeconomics ku conceptiska iyo theoryska la xidhiidha macroeconomicsku had iyo goor door weyn ayay ka ciyaarayaan xagga politicska had iyo goor siyaasiyiinta markay tartamayaan dhegayso waxaan ay ku hadlayaan ileen waxaasaan qabanaynaa waxaasaan sameynaynaa waxaasaan caynkaasa waxay ka hadlayaan waa macroeconomic waxa lagu tartamayo lagu ololeeyaana waxa aniga living standard ka kor u qaaday aniga shaqo la'aanta yareynaya aniga sicir bararka hoos u dhigaya waxaas laga hadlayaa marka hadii kor macroeconomics ku waxa la xidhiidhaa politics ka siyaasada incumbent political parties benefit when unemployment and inflation are relatively low incumbent political parties xisbiyada siyaasada ee marka xukunka haysta dalkaasi benefit waxa ay ka faa'iidaan when unemployment and inflation rate ku relatively low marka hoosay labadaas waa labada dilaawey ugu waaweyn marka ay laga hadlayo xagga dhaqaalaha way labaduba nolosha way taabanayaan shaqo la'aanta haday dhacdo social psychologically waynu soo sheegnay problemka ay leedahay inflation kuna isaguna waxa weeye waa cashuur kale oo aanay dawladdu ka qaadayn oo lacagtaadi incomekaagii cunaya wey dimaankasa alaabta kugu kordho adigana mushaharkaagi aanu kordhin oo iskuol fiigii iyo adeal baa ku reeyay raashinkii iyo guriga kiradiisii iyo waxaasun hadday ku bataan oo ay kor wada kacaan waxaas marka hadii kor xisbiyadu waxay ku faanaan waa ka weeye dooda dhegayso maraykanka oo kale maraykanka ugu fiican tusaale ugu fiican waxa weeye inta badan waxa lagu hadlaya in lagu tartamaya waxa weeye muxuu ka qabtay arrimaha as in the landslide victory of Lyndon Johnson in 1964 Richard Nixon in 1972 maraykanka inta badan waynu arki doonaa macroeconomics markaynu ka hadlayno tusaalayaashaynu qaadanayno waxa laga hadlayo intuba waa maraykanka weeye waayo waa moral maraykanku oo xagga statisticskiisi iyo recordingkiisuna aada buu fiixanyay marka labadaas madaxweyne ee 1964 iyo 1972 labaduba victorygii ay ku guuleysteen faraha badnaa wuxuu ka yimi labadan arrimood awgooda wax ka qabteen incumbent presidents who failed to gain re-election had iyo goor presidentska xukunku hayay markaa ee ku guuldareysta ama ku fashilma in dub loo soo doorto often are the victims way of sore economy inta badan waa victim macnaha waxa weeye dhibta ku dhacday wax kale maahe waa sore economy iyo xumaaday qaraar noqday
waa arrimahan unemploymentki baa kacday, inflationki baa ku kacay, dadkuna labadaasunbay doonayaan in waxay wax ka qabtaan. Waxaa ka mid tusaale as in the case of Herbert Hoover 1932 beriga ay wasaaraddu dhacday waa madaxweynihii wadanka markaa haystay. Jimmy Carter baa ka yimid dub looma soo dooran 1980, and more recently dhowaanna George W. Bush. Mid kasta hal teerm buu hayo, one term kaliya. Laakiin haddaad u fiirsato Clinton oo kale, ninkii loo jiray laba jeer buu helay, Obama laba jeer buu helay. Inta badan arrimahaasi madaxweynaha dub loo soo dooranayo waa madaxweynaha dhaqaale wax ka tari weyn. Why do we need to study macroeconomics? Maxaynu u baahanay inaan macroeconomics ka barano? Maxay faa'iideynaa? Maxaa cilmiga noogu soo kordhaya? Okay, haddaad macroeconomics ka barto, waxaad noqon doontaa an informed participant in the society. Bulshada aad ka jirto waxaad noqonaysaa qof kamida oo ah informed, macnaa war buu hayaa. Haddii kale waxaad tahay nin markaa dhegalaawaati. Marka waxaad horta tahay marka ugu hore participant, qof ka qaybgalaya noloshii bulshadaas fahmaya, informed. It's imperative, waa khasab, to understand in advance macroeconomics. Haddaad doonayso marka inaad noqoto informed participant in the society, haddaad doonayso waa inaad ilooba ilo fahamta macroeconomics. Haddaad doonayso inaad noqoto qof bulshada wax ka ah oo la ictiraafsan yahay oo well informed ah, waa inaad fahamta macroeconomicska. One should understand maxaa lagaa rabaa inaad fahamto key economic indicators. Economic indicators ka muhiimka ah, key aad rabto waa important indicators: the inflation rate, the GDP of the country. Indicators ka noocaas oo kale ah, unemployment rate ki, waxaa la economic indicators baa. How the economic functions overall, waa inaad macroeconomics ka dad barato. Dabcan waxaad baranaysaa sida dhaqaalaha oo dhan uu u shaqeeyo, ama national ama international ha noqdo. How economic policies work, waxaad baranaysaa sida economic policieska, waa government policieska xagga dhaqaalaha xajira sida u shaqeeyaan. Macnaha waxa dowladdu markay policy samayso waxaad fahmaysaa impact maxay keeni kartaa. Waad fahmi kartaa marka inay positive iyo negative tay keenayso, ciday saameynayso, cidda ka faa'iideysa, cidda ku khasaareysa economic processkaas inay shaqayn doonaan, inaanay shaqaynayn. Marka because dowladdu baa ku shaqaysataa macroeconomics, waxay ku shaqaynaysaa what are the physical and monetary policies. Labadan waa tools-ka ay isticmaalayso dowladdu si ay saameyn u yeelato dhaqaalaha. Waxa la physical policy, monetary policy, waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay ku baran doono course kama dilaa kadu. International trade-ka issues-ka fahmaysa, and flow of capital, iyo sida capital-ku u socdo, investment-ki, lacagihii adduunka loo kala qaadayay ee la isku maalgelinayay, yaa ayaad fahmaysaa, iyo international trade-ki. News in the media is full of macroeconomic topics. Wararka, jaraa'idka, idaacadaha, TV-yada, waxaa soo dhani had iyo goor waxa ay ka warramayaan ee dhaqaalaha la xidhiidha stock prices-ki, sayladii adduunka, waxa aad maqlayso oo dhani waxa weeye news-kaasi waa macroeconomic topics. Marka faa'iidooyinkaas u dhammaad helaysa, haddii aad dad ganacsata tahayna ganacsigaagood uga faa'iidaysanaysa. Laakiin this is very important because noloshaadi way taabanaysa. Should you take a microeconomics or macroeconomics first? Ma waa inaad microeconomics ka marka hore isku barataba, mise waa inaad macroeconomics ka barato keebaad horeysiinaysa adiga kor? The two fields are often connected. Labadani waa connected, microeconomics ka macroeconomics ka. Concepts-ki iyo theories-ki supply, demand, elasticity, demand shift, supply shift, equilibrium, waxa aynu soo aragnay oo dhani dhammaantood way ka shaqeynayaan macroeconomics-ki. Marka labada field waa connected weye. Kanna waxay ka hadlaysaa individuals-ki,
كان واحد كده individualist كيو لسوده كي. The two things are often connected. Then investigating the microeconomic parts of a facet often reveals some important clues about the macroeconomics and vice versa. Macroeconomics waxay ka kooban tahay parts ki microeconomics ku suugay. Marka hadii aad microeconomic parts ka aad fahamsan tahay, that means wax badan waxa kaaga tilmaam doonta hadhow macroeconomics ki. Sidoo kale haddii macroeconomics ka taqaano, wax ku fudanaysa inaad fahamto microeconomics ki. Labadii fiid macna ma kala baxayaan, kama la marmi maayo. Marka qofku qasab weeyo inuu qaato labadaba. Both micro and macro deal with similar issues, but on different levels. Waxa uga taa micro iyo macro du waxay ka hadlayaan wa similar issues, laakiin waxa kala duwan levels ka hadlayaan. Level individual iyo level total ama aggregate ee ka warbayn. Another factor is that we have in macroeconomics there is little in terms of competing schools. Microeconomics kuma laha competing schools ki. Madaayibti male. Meen maqalinti ayu digrini. Kooraskii hore macroeconomics. Kan laakin macroeconomics wuxuu kaga xiisay badan yahay. Wuxuu leeyahay schools. Midba si interpretation u sameeyo. Midba theory u leeyahay. Midba uu ka kale maqaranaysa uu challenge gareynayo. Marka microeconomics, there is little in terms of competing schools of at all. That's to say, economists generally agree on the principles. Hadi yagor economistsku jan principles ka iskuma khilaafsana. Marka microeconomistsku malaha competing schools. Waayo economistsku principles ka iskuma diidana. Heerka principles macna waa rules. Rules ka demand supply rule. When the price goes up, demand goes down. When the price goes up, supply increase, quantity supply increase. That's the rule. Kuwaasoo kale isku ma diidana. Elasticity isku ma diidana. Isku ma diidana waxyaalihii kale ee aynu kaga hadlay microeconomics ka principles ka. Marka hadii goor ma aha isagu microeconomics ku muran ma leh, waxaan lagu murmay aragtida nimanka dhaqaale iska khilaafay hadii goor waa macroeconomics ka. Ee doodo badan ka taagantay. Why economists disagree on economic issue? Maxay isugu waafaqayaan hadii goor economics ku? Khilaaf muxuu ugu jiraa hadii goor economic issues ka? No doubt economics is a science. Hashakin, economics ku waa science. Waa social science wey. And economists use scientific methods. Economists kuna waxay isticmaalaan waa scientific method. Maana habka scientific method ka waxa loo baaro ay u baara. Data collection, data soo ururinaya way analyze gareynaya. Haddii alba ku rooyay waxbay generalize gareynaya. With evidence. Use scientific methods with evidence. Caddayn sax ah isticmaalay. About the real world. Oo ku saabsan real world. معناه هود الله جسم إيه معي واحد بلشيد تحدي ده يدرس ده الله جسم يعني واحد إيجي يقفكم مركب إنكم كيسو كرر how he behaves شدو هو behave كريبو أي تمن ده قارقود بو إيب كده كرلينا يا أي تمن ده قارقود نم إيب سنيو ويرينا يا opposite way هذي مشاعر كله جو كرليو النفر بريس عم شرتي ما لا بنا نفر بريس بالعنس هذي عاد مشاعر كله جو كرليو waxa laga yaabaa inaan nafar bariis oo kala cunay laakiin aad tiraahdo hilib baan cunayaa ama kalluun baan cunayaa ama digaag baan cunayaa marka real world buu ka waramayaa waxaan maaha yacni khiyaal maaha there is a disagreement among economists economistska disagreement baa ka jira laakiin in normative aspects of economic aspects xagga normativeka economicska hadii goor debateska ama aragtiyihiisa hadii goor laga dhiibinay qaarna waa normative qarno hala positive wala economics normative ka waxay kuwa subjective ka ay qofasi u arkayo marka inta badan disagreement ugu wuxuu ka hadlayaa xagga normative aspect inuu sida ahaato bay hadba laga hadlayaa there is a wide disagreement among economists regarding the appropriate size of the government hadii goor wax isku khilaafsiin economistsku waxaan ognahay dawladda loo baahan yahay in qala fargeliso laakiin waxaan isweydiinayaa ilaa intee le appropriate size of the government
دولد انتي لك با يعني سايسكا لا رب اني سو يعني لا انتي لك مرفلا قالوا حلين ما ينيرون قالوا حلين بضن بابرين إن وحي كلو سكو خلافسين هذي قول باور كا تريد يونين ورد شق على وكال باور كود adverse effect of unemployment and inflation سامين تحون اي ايالا كان unemployment يا inflation وحي كو خلافسين ومرك غار كود وحوي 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 subjective بيكا نغنسا حتى إذا سيدي لو تعالي unemployment يا inflation وحي خلافيها that means قوم بس بوارك يا equitable distribution of income إن دتك تخلي جود ما دام دتك تخلي جود أنا سلكين ميت كم من الشغلين كدولة وحكم كم دا income redistribution إن دتك rich كارف حلقة سوق هذا دتك بور كارلو علية قاركود بركوا حلين ده أنت إن لك با وحلقة يا بهدي حق له سعر عشر بدل لك قاضو دتك تجارتها يقولنا إني discourage من أيكوس معنيسو ودي بدنا investment يرينا يعني ودي بدنا أني دالين قاروح لين ما هي تتكن مساكين تهدي العقل سيو وحلقة بإني شقيسين وهايا وأنا حقيقي هدي لقول لقفك ما حسك قادر نسا العق بلاش أو والفير ما حسك قادر نسا سيد الصومالي دي إن بلند بدو كمقان مش قتك إياه وحبب مصمينا no production وحين نقول يوم باريس هتسمين نقول يوم العق بيقرني أرما هاسو أرما هذي يقول أي كدو ديان مرون كتشلو لابد أن يعنى وسحسين and whether a policy of tax cut is desirable or not ويلا يكون سوق خلاف الحوي إن عشر تكس كتلة سمعيو إن يهبون تي يا إن أنا هبورين أرميها وي لكن principle لسكا لسكا ما خلاص نوبل برايز وينر ماكرو إيكونومكس كان دور كان حوي أفرتنين وحكي مدين تذكي كوجول يستي وحلي له نوبل برايز حق إيكونومكس إنت بدن سنة كستوال بحياة رجعن ميد ما وقتي بو قادت نكن واحد واحد لذا روبرت سولو بريغا سوقات 1987 وحيالي كونتريبيوت كريو حكم اذا بركا نوبل برايز وين ريسكو او حق ايكونومكسكو انت ماها واي بدين افري يير ولا قاتل لكن تصالي لك سوق قادن تدمنس انت بدن وحان لو قات نوبل كذا دركتو وحق ماكرو ايكونومكس دقالها جود بلغه انت كان يير لغا حد ماها marka ninka robot solo la yiraado economic growth ku aad uga hadla waan qofkii waan arki doonaa insha Allah moraliski si qaar kamida in what very important ninkan wuxuu contribute kray in kan wa kunts Nicholas Simon Kunts marka national income accounting marka hadii goor GDP ga dalka la xisaabinayo waxyaalahaas وانكي حساب حركة اسمي وي أصل كيس روش با لكن مكي مريكي كأيوسو وريكي سو وير ديكا واحد لبول رومر كان واحد لبول كروغمان لابد أن نوال لوليين ديكا هاد يقول آب بلوريس دا حاجة نقالة وكورة من نيو تريد تيريغا إكونوميسكا إكونوميسي سكيلكا نتوك أفكتيسكا داد كان أكر إنيكي إندستريس إنترناشنال تريد كاتا هاد يقول دونسو إلى الأخير دو وهارك دونتا بول كروغمان بالارك دونتا marka adduunka aad baa lagu raaysta waxyaalahan jiraaydkan adduunka waaweyn aad buu xaq u qoraa kan Paul Romer isaga laftigiisu technology ga iyo innovation isku sida ay economic growth ka marka laba dhaqaalaysi in la kobciyo sida labadan ay wax uga tarayaan marka ragasuna wax bay waa sample kamida kuwa ku qaatay Nobel Prize shaqooyinka laga qabanayo ama adeed barato macroeconomics ama shaqooyinka ku furaneed ama halkaad gali kartaa maxaad ka shaqeyn kartaa work for a central bank or financial institution bangiyada dadka ka shaqeeya hadii qor waa macroeconomist macnaheedu hadii bangigu doonayo inuu shaqaale qaato dadka ugu horeeya la qaadanayo hadii qor waa inuu noqdo macroeconomics ka dadka yaqaan ama central bank ka noqdo أما financial institution سيدة commercial bank سكوكا لأ كواس بحي كشقية حاجة مالية institution سكا حاجة مالية كشقية maybe insurance company سكوكا لألا ميدا بكشقية كسادة لسا work for government انت بضن
dawladda dadkan u shaqeeya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta, bankigan dhexe waan soo sheegnay, dadka ka shaqeeya waa macroeconomiska ay ugu fiican inay noqdaan, inay dad macroeconomiska yaqaana yihiin. Way dibguruddu dee waxay soo saarta policies bay soo saartaa, physical policy, monetary policy, policyska noocaas, ashuuraha, spendingka waxaa ka warramaya. Marka dawladdana way qaadataa. Waxaan xasuustaa berigii hore Soomaaliya marka ay ardaydu ka baxday kuliyad dhaqaalaha, hal kuliyad baa jirtay waddankoodi, dhammaantood ama central bank baa qaadan jiray ama waxaa qaadan jiray wasaaradda maaliyadda. Sida u dhayin waa dawladda Soomaaliya markaa sistematikii aan ka warramaynay, iskaashimaadkii iyo early sistematikii, yacni intaasaan garanay anugu. Sida u dhayin yacni shaqalaalabi kumay dhacayn, way waddanka u baahnaa, maadaama waddanku uu ka tegay communiskii iyo hantiwadaagii uu u guurayay hantikoosadka inta badan halkaasay tegi jireen. Marka dawladdii aada uga shaqeeyaan hadii kor dad barato sidaas wey. Work as a consultant, haddaad macroeconomics ka barato sidoo waxaa noqon kartaa consultant, la taliye, ama ha noqoto private companies ama public companies, consultant arrimaha la weydiinaya, arrimaha lagala tashanaya. Taasi marka waxa waa shaqo kalood qaban karto consultant inoqoto. Work for a think tank, waxaad noqon kartaa koox si gaara ama qof shaqo gaara inta loo dirolela arrintaasoo baadh natiijo ka soo saar oo expert baa tahay markaa laftigooda, maana specific job baa lagu dirayaa. Ama university professor baad noqon kartaa, macalin baad noqon kartaa inaad wax ka barto jaamacada, intaas oo waxaa jira jaamacado colleges oo dhiga economicska oo haddii u baahan macalimiin wax dhigta. Arrimahaasi markaasoo dhani way ku furayeen macroeconomics reference books, buwaagta ugu fiican oo markaa aan qaar ka soo qaatay weeye. Kan u horeeya macroeconomics Nicholas Gregory Mankiw waa kan aynu isticmaalayno, editionku doono waa noqdo waa buugaas, waa fiican yahay, aad buu fiican yahay. Labadan buugee kale oo ninkaa Robert J. Gordon la yidhaahdo uu qoray iyo kan uu qoray Oliver Blanchard, labadaa buugna aad buu fiican yahay. Macroeconomicsku waxaanu helaynaa boqolaal kumanaan buug baad helaysa, laakiin anigu si gaara intaan u aqaano kuwana ka mid ah oo aan akhristaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaad textbookaskana raadsato, PDF isagoona waa laga helaa internetka, but maanta wax yacni adagiba ma jiro. Kolka maasha Allah dadi PDF lagu helo waa kasii fiixantayba adigoo gurigaaga iska jooga wadalka ku akhrisanaysa. Okay, halkaa marka waxaynu kusoo gabagabeynaa insha Allah, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waxaynu kusoo gabagabeynaa overview-gii muxuu macroeconomics maxay ka hadlaysaa, waxay ku kala duwan yihiin macroda iyo macro schools-kii baynu ka warranay, shaqooyinka ay qaban karaan baynu ka warranay, ugu dambeyntii buugaagtaas ayaan ka warranay. Waxaan rajeynayaa marka inaad u diyaar garowdaan inaan markaa casharadii bilaabano. Kan iska introduction buu ahaa hadda, laakiin casharadii oo toosa aynu buuggeeni raacayna insha allahna sidaa ay kula horeeyaan baa loo bilaabayaa. Maxaa kula gudboon marka adiga ardayga ma lectureskan umaa dhegeysanaysa? Buuggan raadso, akhriso, akhris bara dunia. Economicsku waxa la, economics is not something to memorize, maaha waxa la xifdiyo economicsku, something to be conceptualized, waxa la rabaa inaad conceptiga fahamto. Haddaad conceptiga fahamto dibadeedna it will be easy for you inaad wax kasta oo kaa hor yimaado morals aad fahamto. Marka ciriqa wey, ciriqa wax kasta ciriqiisa la raaciyo, ciriqa waxa inaad fahamto conceptiska, maaha waxani aad baranaysaa maaha yacni novel, maaha wax la akhrisanaya novelka dushun baa saas lagu akhriyaa, dibadna waad iska fahmaysaa, in badanna waad ka boodi kartaa, inna waxbad ku qaadato. Laakiin kan wuxuu baahay inaad digestion ku samayso, inaad calaaliso, waad calaalinaysaa waxaan, sida maarata markaad hilibka cunayso, hilibka adag waa la calaaliyaa, dheecaankii yaadaa loo ku ruuyay ilkaha oo aad aada ugu daqiijiso. Marka
qijis buu kaasi ugu baxay. Waxaynoo ballamahadii ala ka dhigo next time-ka inaynu bilowno casharadeenii maantana halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.